magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee ka hortagga askareynta caruurta oo ku beega 12ka bishan February. Sidoo faahfaahinta warkana inoogu eegaya wariyaha iga nooga soo warama magaalada Baydhabo Carfaani. wasaaradda habeenka arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay munaasabad weyn oo ku saabsanayd ka hortagga askareynta caruurta oo ku beegan 12ka February. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah booliista dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo hooyooyinka 12 xafladood ee magaalada Baydhabo iyo bulshada inteeda kale, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha wasaaradaha. munaasabadda ayaa intii ay socotay, dadkii meesha ka hadlay waxay ku gorfeeyeen muhiimadda ay leedahay in laga hadlo ka hortagga askareynta caruurta. askarta dowliga ah iyo haddii ahaan lahaa askarta kale ee ah dowliga aan ahaynin, sidaa wad ogsoonahay, dowladda federaalka waxay bilaawday system oo lagu diiwaangeliyo askarta. Systemkaas mar walba waxaa looga hortagaa in la shaqaaleysiiyo cunug ka yar 18 sano. wasaaradda haweenkana waxay ka shaqaysaa sidaa loo heli lahaa xuquuqda qof walbo nugul oo ka mid ah caruurta ay ka mid yihiin dadka nugul. maalintaani waxay si gaar ah muhiim noogu tahay inaan maanta shirkan aan kasoo qayb gelino, taliyaasha ugu sarsareeyay ee militariga ee ka howlgala dowladda Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha nabadsugidda degmada oo nala fadhiyo, sidoo kale wasaaradda diinta oo qaafta oo aadka u quseeyay barnaamijka inay nagala soo qayb qabato, sidoo kale wasaaraddii dastuurka oo ah waxyaalo badan oo jiraan, qodob badan oo dastuuri ah oo in aan la askareyn karin caruurta ay ka mid tahay. horumarka Koonfur Galbeed laga gaaray dhanka ka hortagga askareynta caruurta oo wasaaraddiina kala shaqeysay wasaaradaha ay khuseeyaan sida ahle booliska iyo militariga waxaa ka mid ah maanta inaysan jirin ama ay yartahay in la arko cunug askari ah ama askarta ku jiro. horta cunug inuu askari keen waxaa keena marka cunug uu waayo baahiyada asaasiga ah, sida caruurta markay waayaan waxbarasho la'aan haddii ku dhacdo dareen la'aan, waxyaalaha keenaya ka mid ah wasaaradaha oo Koonfur Galbeed sida wasaaradaha Lay Ministriga ee ugu horeysa wasaaradda waxbarashada oo Koonfur Galbeed ka hirgelisay magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale waxbarasho lacag la'aan ah oo caruurta lagu baro. taasi waxay yareynaysaa cunuga inuu ku dhiiro inuu askari noqdo, maxaa yeelay cunuga hadduu helo waxbarasho, hadduu helo daryeel, hadduu helo meesha waxaa ka baxaysa inuu ilmihii ay noqdo askarta ay ku biiraan. tuman iyo afar sano ilaa usbuqaan gaaro tumisiyad jiro maskatis markaas may dhexgalo kor may baahna anaga maalin kasta wadanka wala ku hadlaayo anaga wala odma ah ini anaga lan askareyn war aadi dhalli anaga beesaday fadaas ku nagay beesa fadayda anaga ini wal barto baah walka barta markii aad baah walka barta war hadeeda koblaha gurti koblaageeda gurti anaga iskoolka ku dhiibto ka fikir meela kiin deere, laakiin inaga toy na calooshiid u shaqeysi anagi ka tacliin laan wala war iskoola la ka furi kaamate dadkii ee wadan hadlaa dadka kaamate roogaw dadka wlaadiyo koolada dhuugay dadka kaamate ka jiraan shalay habati maya bati adoo beerta qabta faladaaso wal aanta haysta biyooga haysa yaa soo badi wala aqalqaada ka galay dhibaatooyinka ka saamay inta kooyti may la fadayneed oo nooga wal barta sidan kuwiin iyo in meel raayis dhalinyarada iyo meel raayis caruurta sida mustaqbalka meel raayis waa dadkii sida la sheegay inta wadanku meel raayis la wareega fadhin mas-uuliyiinta kala duwan wadanku ku nagada fadhin marka haddii meel raayiso xuquuqdiyo wadanka kala hayoon helna waliba dhiyaasa meel raayiso intii la askareeyay intii ujeedooyin oo gurcan laga isticmaala wadanka sidii unoogu meel raayiso wali ku jarjartay dowlad adag oo galanta ka hayta meel raayiso xuduudaha wadanka iyo meel kasta meel raayiso galanta ka hayta burburkii ku dib waliba dhiyay meel raayiso ka dhaxyaha fara badan ciyaalkii meel raayiso iskuulaadkii iyo walbarashadii iyo xarumihii oo lacag laanto walaalka dhankada jiray dhan meelo ku baxeen. taas waliba sababtay meel raayiso intii meelo jabhado fara badan wadanka dilaan kooxo shal duwan, macnaha siyaabo shal duwan ay isticmaalayaan caruurta meelaha ku baxan. taasoo shee intii askareen fara badan
لان استعمالو ايالكا ميلو كوبات سيد ميلو لو كشاغاي ايالكا كليا ما ميل راشن تيلين استعمالا اما يو قرنتي قادان ادغال مايان